shirkadda isgaarsiinta ee golis oo ka mid ah hormoodka shirkadaha isgaarsiinta soomaalida ayaa waxa ay deeq gaaraysa $250,000 oo dollar ku wareejiyeen guddiga samatabixinta abaaraha iyagu ku howlan in ay gurmad u fidiyaan dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Warbixintaasina waxaa eegaya boosaaso kasoo diray wariye Xasan Haykal. lacagtan oo dhammeed cadadkeeda $250,000 oo dollar oo lagu talagalay dadka ku tabaaloobay abaarta ka jirta deegaanada Puntland ayaa maanta shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Golis waxay ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha ee culimaadiinka ee Puntland. waxaana kala wareegay guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland Sheekh Fuad Xaaji Maxamuud. haddaba munaasabadii lacagtan lagu wareejinayay ayaa waxaa ka hadlay ugu horreyntii maareeyaha shirkadda Golis Saciid Aadan Gows oo guddiga ku wareejiyay lacagtaasi. waxay shirkaddu garatay iyadoo mar walba la socota xaaladda dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay ku habsadeen iyo baahida ka jirta xataa dadkii soo hayaamay oo abaaraha kasoo guuray oo roobka soo degay laftigooda abaaraha baahida badan ee biyo la'aanta haysa. shirkaddu waxay ugu deeqday $250,000 lacagtaas $250,000 oo dollar. lacagtaas shirkadda iyo mas-uuliyadeeda iyo shaqaaluhuba waa ay wada bixiyeen waxayna kalifay dhibaatadaas jirta. waxaynu ognahay inagu dad islaam aynu nahay, waxaanu ognahay in mar walba waajib naga saaran yahay dadka baahan oo aan lahayn inaynu u gurmadno. gurmadkaasi mar hore uu soo bilowday shirkaddu dadkii shirkadihii bilaabay ka mid ahayd. waxaa ka horreysay markaas waxba shirkaddu ay ka bixisay lacag $40,000 ay ku bixisay ilaa iyo $20,000 oo kale oo $60,000 bangiga ah. lacagta $60,000 bay markii horena ku bixisay. waxaa ka horreysay waqti yar oo jiilaalku uu daba dheeraa jiilaalkii ka horreeyay shirkaddu halkan waxay kaga dhawaaqday $20,000. munaasabadan sidii loo sheegay waa munaasabad gurmad abaaraha ah oo dadkeena walaalaha ah masaakiinta ah oo abaartu saameysay loo gurmanayo. arrintani waa dadkii runtii abaartu ay saameysay oo ummaddii u gurmanaysay ka qayb qaadashadii Golis ay ka qayb qaadanaysay weeye. arrintan waxay naga tahay annagu Ilaahay dartiis iyo inay sadaqo noo ahaato oo Ilaahay dartiis aan u bixinno cidna kaga dooni mayno ammaan iyo kaga dooni mayno insha allahu tacaala. Golis waagii horena waa ka qayb qaadan jirtay, haddana waa ka qayb qaadanaysaa insha allahu. dhibaatooyinka dambena insha allahu waa ka sii qayb qaadan doonaa. dadkaasaan u daba taagnay daba taagnaan doonaa insha allahu tacaala. Sheekh Daahir oo Cabdi iyo sidoo kale Sheekh Axmed Daahir xubinna ka ah guddiga gurmadka ayaa waxay ku ammaaneen shirkadda Golis doorka ay ka qaadatay gurmadka loo fidinayo dadka abaarta ay saameysay. shirkadda Golis lacagta hadda laynoo sheegayo $250,000 ah aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. mana aha ka qayb qaadashadii bulshada ay ka qaadan jireen tii ugu horreysay, may aha intaasoo goor abaarihii hore duufaantii maxaa ilaahda qaxootigii tana dhammaanta joogto abaarta ah mar hore iyo mar dambaba aad bay maaragtay uga qayb qaadanayeen. waxayna ahaayeen dadka ugu horreeya oo muuqda bay shirkadu ahayd. shirkadu marka waa shirkad dadweyne, waa shirkad dadka oo dhan ka dhaxaysa, waa shirkad qof kasta qaybta uu ku leeyahay kasoo gaadhayso. ninkan sheerku leh iyo ninkan sheerku lehba waa soo gaadhaysaa, waddanka oo dhan bay anfacdaa. marka shirkadu waxay qabtaa duco guud oo ducada dadweynaha ah iyo qabtaa meeshii dacwaddu ay tahay haloolo toban baytulmaalka ciddii waxuun isku baaba'aan oo xilkeeda la rabo baytulmaalka. baytulmaalka maanta waxaa inoo ah Golis baa inoo ah cid allaale ciddii wax soo gaara wuxuu leeyahay meeshii khayrka qabtay baanu socdaa. waxaan maalin dhexdeer ahayd gabadh indhuhu ka dhaceen oo bisteeda baa waxaan idhaha meel wax loogu qaado xaggee Golis ha laynoo geeyo. marka meeshaan weligeed waa socotay meeshaan allah ha barakeeyo ilaahay qola hormartay allah ka dhigo. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lacagtii ka timid shirkadda Golis kula wareegay guddoomiyaha guddiga abaaraha ee Puntland Sheekh Fuad Xaaji Maxamuud, waxaana ku wareejiyay maareeyaha shirkadda Golis Saciid Aadan Gows. ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Golis ama aan dhaho Golis Group sida dee boorkaba hadda ka muuqata oo aad ka arkaysaan Golis iyo Salaam Bank iyo Taj oo wada socda.
waxay nagu wareejiyeen sidaas hadda arkayseen annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha lacag $250,000 oo dollar ah. Sida culimadu hore u sheegtay ama iyaguba ay hore u sheegeen markii u horeysay ma ahayn, hadda abaartan intaan wadnay waad ogeydeen oo 40,000 ayay nagu wareejiyeen oo Salaam Bank ay gol iska bixiyeen. Wax yar ka hor abaartii waxay ka horeysay bilo lacag 20,000 ay nagu wareejiyeen. Safarkii madaxweynaha laftigiisa si fiican oo mugla ayay uga qayb qaateen. Maaha markii ugu horeysay oo shirkadda isgaarsiinta Golisa ay lacag cadaan ah ay ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland, waxaana tani ay noqonaysaa markii afraad oo ay shirkadda isgaarsiinta ee Golisa deeq lacageed ah oo noocan oo kale ah ay ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland sanadkan 2017. Xasan Heekala, Kalsan TV, Boosaaso.